شركة هو شر لو قبنايو صوماليا ما ها شر لو قبنايو صومالي لان شر نخصية ما ها سيدا ويدد رونتي كقيب قريم منو إن شاء الله وحسي لغا هاليا نبض يو هرومر با لغا هاليا نكو يعني هو تهني ديني وانا وحن بلياني ودن قصتو قبل كنول وزاقو كنا لون دا كنا تلاب سدا سيدو كو قاري لهم بكو هانا لها نبض يو هرومر idinku Soomaaliland han kama qayb galaysan ka warran hadii dhinaca amniga Soomaaliya iyo Soomaaliland wax isaga jiraan ee lagaga hadlo arintaas maxaa idinka qorsheysan wixii macaawinaya la siiyo Soomaaliland iyo Soomaaliya isku jiraan dabcan dii wixii saameyn naga soo deeyay waxaan jecelahay in maxaa la siiyo marka runtii aan isku maxnaa